إله إلا الله. talyaxiganka booliska Soomaaliyeed ee sare ee guud oo Zakiya Hussein Ahmed ah ayaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhaweeyay madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka booliska dalka Turkiga iyo ku xigeenkiisa wafdigan uu hoggaaminayo madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka booliska Turkiga ayaa waxa Muqdisho ku casuumay talyaha booliska Soomaaliyeed ee sare ee guud Sulub Ahmed Firin General Zakiya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada haramacad oo si gaar ah u soo toobartay dawladda Turkiga. Excellency, welcome again on behalf of the Somali Police Force. Very pleased to have you here. I'm the Deputy Police Commissioner. I have with me some of the fair officers that have all been trained in the Turkey. I think they all speak Turkish language at least better than I do. but it's a very great pleasure to have you here and on behalf of the Commissioner and myself and the command of the Somali Police Force, I welcome you to Mogadishu and I take this advantage to thank the Turkish National Police but also the Turkish government in general for all of the support that you have been providing for Somalia in general but particularly the Somali Police Force. Like I said, you have trained a lot of our youth. Today we have the head of the counterterrorism, Major Bula, who was trained in the Turkish Police Academy. We have Major Ahmed Ise, who's head of our training department, who's also trained in the Turkish National Academy. We have Captain Mahat, who is the executive assistant to the police commissioner, also trained in Turkey. We have Captain Mahat. There's two Mahats, and they're both captains. but he's the deputy of the Haramaat, the Özel Harakat, Somali version of it. And then Captain Qali, who's our head of our public relations and community policing department. So you can see whatever you have trained, we are taking very much advantage of them. They're leading our departments. They are one of the most talented police officers that we have. So it's not that we are just grateful by mouth, we are grateful by action as well. We're taking advantage of the education that you have provided for them. And I hope we will look to increase such a support. madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee ciidanka booliska Turkiga ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyay socdaalkiisa iyo sidoo kale taageerada dawladdiisu ay la garab taagan tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye özel bir teveccühleri var. Madaxweynaha qaranka Recep Tayyip Erdoğan wuxuu soo Tabii onun liderliğinde biz kardeş ülke Somali'ye her zaman için destek olmaya devam edeceğiz. İlk önce tabii özel harekat personel sayısını hızlı bir şekilde ama hızlı olacağı şekilde eğitimden de taviz vermeden sayıyı arttırmak istiyoruz. sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan bilaabaynaa tababarkii aan sii jirnay ciidanka haramcad wasiil xarakaad marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaan bilaabno rajaynayna insha allah Afrika polis gücünün bölgeden çekilecek olması da bu işin ciddiyetini bir kez daha artırıyor. Wadamada Afrika waa ciidamada ugu awoodda badan mar walba waxaa garab siiya walaalayaan Turkiya. Ben 3 ay önce bu göreve atandım. Daha önce Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkan Yardımcılığı görevinde bulundum 4-5 yıl boyunca. Sayın Cumhurbaşkanı'nın olduğu gibi Türk halkının da Afrika'nın, Afrika bizim kalbimizde ayrı bir yeri var. madaxweynaha turkiga mar walba u taagan yahay inuu walaalayaan turkiga walaalayaan afrika inuu caawiyo burada hızlı bir şekilde sayıyı hem nitelik hem nicelik olarak artırmak istiyoruz. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan mar labaad ku celinayaa inaan bilaabayno tababarkii aan sii jirna ciidanka oo haramcad wasiil xarakaad. O yüzden bizzat yerinde hemen ilk, ya, ikinci ziyaret ettiğim ülke burası oldu. meeshaan waxaa waaye markii labaad waddanki labaad oo hadda aan aaday waaye mid kuwaad wuxuu ahaa Qubrus kan labaadna waa inta Soomaaliya. Burada yerinde gözlemli yapıp ihtiyaçları tespit edip en seri şekilde gidermeye çalışacağız. Waxaan ka shaqeyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan in wax walba waddankaana iyo waddankeena isku waafaqsan yihiin inaan sidaad aan u qabto.
biz hem kalbimizi, hem desteğimizi, hem gönlümüzü, maddi ve manevi her şeyimizi burası için açmaya hazır olarak geldik. أول ما نمر أحمد معنوي وإنا المشان كقبلنا وأن تبركي وحول وأنا قعدت هنا كجرو هنا نسيت أول شيء أبلنا وقبلنا أنا ولا لي هنا أنا لقرب استلم إن شاء الله تا güzel günler bizi bekliyor إن شاء الله وعسوينا مالمي ونكسنا وصوص هذا وين كجرو إن شاء الله ذكري أحمد موسى تي في الشبلة مضيشو shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah